kulan ay maanta magaalada Hargeysa isugu yimaadeen mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka Ucud iyo Wadani oo kula horka ayaan gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Ucud Engineer Faisal Cali Waraabe iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Curo ayaa kulankaasi waxa uu jeedin soo hayday mid ay kulan kula qaadanayeen xildhibaanada labada xisbi uga soo baxay magaalooyinka Hargeysa iyo Burco waxaana sidoo kale halkaasii mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradku lagu soo bandhigayay maayarrada iyo maayarka xugeenka isla qaateen inay ku matalaan golaha deegaanka Hargeysa iyo Burco oo goorayn waxa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ay ka soo qayb galay kulankaasi waxaana yiraahdeen dhammaan min halka u sareysa ilaa halka ugu hooseysa dhulba la yiriyada laga shaqeeyaa waxa la idinka doonayaa sidaad waxa uu la dagaalamay lahaydeen golaha deegaanka caasimadda daatiin waxaad arkaysaa hooyo laba sano ama qof daa oo laba sano xafiisida dawladda hoos hortaagan si uu madqaana u ween adeeg loo siiyo waxa markaa la idinka rabaa inaad maamulka daadajisaan oo agaasmayaasha waxa ay waajibkooda gutaan arayo xeynkiisa labadooda waa hambalyeynaya waxaan leeyahay waa guul runtii labada xisbi gaareen idinkana waxa idin tahay sharaf inay idin doorteen bulshadii xisbiyadu idin soo xuleen inay hoggaamisaan council-ka labada gole wixii hore ay ku soo jirteen hadal bay ahayd hawshii baa galeysaan waa sida uga shaqeysaan iyo sida ummada ugu adeegtaan baa idinka sugayaa anana waa idinku duceynaa talooyinka badan ayna siinayeen odayaasha noadeerada iyo gudoomiyasha xisbiyada iyo dhammaan intii la heshaalay naga leena waanu qaadanaynaa waxaan samayn doonaa barna loogu soo hagaajiyo talooyinka wax badan baana lagu odhan jiray markaan iskuulka dhiganaynay madaxdii berri baa tihiin kuwii naga horreeya madaxdii berri baa tihiin la odhan jiray laakiin maanta waxa ilaahay mahadii leh aanu halkan maanta isugu yeernay iyadoo aanu soo dhammaynay sida ay u kala leeyihiin meeyarada iyo meyar ku-xigeenada haddaan intaa kadib waxa farxad weyni ah oo ham had ballaaran oo lama ilaabaan aan u soo jeedinaya Faisal gudoomiyaha xisbiga Ucud oo ahaa aan wada galay heshiis adag heshiiskaasi oo ahaa heshiiskaasina wuxuu ahaa in aanu siino meyarka caasimadda Hargeysa anaguna aanu qaadano ku-xigeenka arrintaasoo arrin aad noogu adag ahayd oo moogo ninkii ugu codka badnaa Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo caasimaddaba oo meyarnimo weligiina doonayay uu nagu taagnaa heshiiskaasna meel aanu ka marno aanan haynin oo nagu adkayd oo qodxo badan nagu taagnaayeen oo ku tala galay inaan isku jabino nasiib wanaag wuxuu noo soo jeediyay Ilaahay qalbigii Faisal buu noo soo jeebay gudoomiyaha isagii baa aragtay inay tahay iraadad shacab Hargeysa inay doonayaan moog inuu noqdo meeyar tiiba Ilaahay nagu abuuray tiiba Ilaahay ka yeersiyay yaani keenin waa madaxweynaheenni annagana runtii waa nala sharfay waa nala karmay annagu xisbiyadeedii ka soconaa nala karmo nala sharfay arrimo badan oo ammaan baa jiray marka uu tagayagu waanaanu dee dhammayno qaar annaga naga mid ah hudusay maana lahayn waanu isu dhammayn marka arrintaasi wax weeyaanay maartay yani keenin arrinta heshiiska xisbiyadaasan horeba u sheegay anigu waan ixtiraam iyo tiifgan waa ka sheegay laakiin inagu waxaynu un sulh ku wadnay codka faraha badan ee shacabka aynu ka hadlay ayuun baynu sulh inaynu kaga soo saarno halkay naga gasho waayo inaan cod badan helay aniga maayar igama dhigayso waan inta aan aaminsanahay maayar igama dhigayso inaan codka ugu faraha badan helay dhinaca kale waxa iyaguna madashaasi ka hadlay gudoomiyaasha labada xisbi mucaarade Injineer Faisal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Curo walaal waa aad iyo aad mahadnaa idiin hambalyeynaya labadan group local council maashiibada Hargeysa iyo Burcaba waa qoladiigaga horeya sheegay heshiiskani halka soo bilaabmay iyo Ilaahay halka maantina gaarsiiyay tiyoon doorashada loo dhaqaaqin ayaanu ku heshiinay inaa insha Allah ta'ala aanu swap ka sameyno iswaydaarsano annaguna aanu qaadano gudoomiyaha Hargeysa meyarka Hargeysa iyaguna ay speaker ka qaataan gudoomiyaha baarlamaanka ilaahay tiiboon maanta ina hortimi waxaan aad iyo aad markaa u amaanayaa annaga saddexdii afartii xildhibaan ee ka soo baxay Hargeysa oo tanaasilay oo yiri aynu maanta aynu Cabdikariim ku maamuuso ayaan
labadii gudeen oo sameeyay ee technicalka ah si degdeg ah haw balameen si degdeg ah haw balameen hadda la ilaaho dawaad maliyana ilaahay wax xil baad ina saare way idin duceynay in ilaahay xilka ay idin fududeeyo waa meelay siyaasi tahay oo kuwi hore ka fiicnaatay insha Allah ta'ala oo walaal mustaqbal baa leedina waa bilowgiini ay iska xumeeyna sumcada aan iska xumeeyneen waa idin barakeeyna waa idin duceyna assalaamu alaykum waxa farxad weyn ii ah inaan munaasabadan ka soo qayb galo hadba sharafeedka aynu u sameynay golaha deegaanka ee caasimadda Soomaaliland iyo golaha deegaanka magaalada Burco ee labada xisbi ee mucaaradka ka soo baxay waxa kale oo Ilaahay mahadiyaa in arrimuhu noo soo urureen waynu maanta in hor fadhiyaa waxaan idin duceynaynaa in Ilaahay hawsha idin fududeeyo waajibkiina idin garasiyo dhalinyaro yar baa tiinada siyaasadda soo fushay laba bidun bay noqonaysa inaad jaranjaradaa soo fusheen kor u fushaan iyo in laydin haaraamo oo halkaa dubga soo noqotaa ma mid noqonaysaa insha Allah dubga soo noqon maysaa.